<applause> بسم الله الرحمن الرحيم وعن او ونعكسن دا وضيع كسو دوالا وراكا مانتا اي تلفزيون كي اتش لما يسنين هتا دوبي تمان كابيشا جولاي سنتكا لباتن يسدح او كوبيعن سيالي يا لباتن كابيشا دول كون افر بغلا فرتن يافر اي تاريخ دي هجريدا وضو وراكا اني دي كوبا هينو وحاكم دا مدحونا اردوغان او ايو بلابتي او او كويا يسفر كيسة. ayuu maanta ku tegey dalka sacuudiga dhimashodai dhaawac ka dhashay <muchas> duqayn ukrain la beegsatay buundada isku xirtay ruushka iyo jasiiradda krimeya ruushka ayaa ku eedeeyey weerarkan in maraykanka iyo britain ay gacan ku siiyeen <muchas> ukrain moskow ku dhawaaqday inay si rasmiya uga baxday heshiiska doofinta khamiidiga ukrain iyo waddamada reelgalbeedka oo si adag uga hadlay talaabada xukuumadda ruushka cutubyo ka tirsan ciidamada wagner oo gaaray dal ku yaalla qaaradda afrika iraanna waxay dib u bilowday ciidamada anshaxa ee ilaalinta lebiska dhaqanka islaamka ku salaysan kooxda barcelona ayaa soo bandhigtay xidiga ikegodogan oo beeca bilaashka ah dhowaan uga soo biiray kooxda manchester city sheekada ugu dambaysay ee barnaamijkan idikugu haynaaleen waxay ku aadan tahay fallaar laba kun oo sano jirta oo laga helay waddanka turkiga waa imara lactury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imarad luctury homes limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoyg ka carbuuno imara luctury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homes limited halkudhigga imara luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxau ku yaallaa lenana ruod hillingam nairobi kenya kala xihiir telefoonada shaashada kaaga muuqda soo dhawaada daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay hal qofna waa ku dhaawacmay ka dib markii ukrain maanta duqayn ay la beegsatay gacanka krimeya duqaynta ayaa lagu burburiyey qayb ka mid ah buundada kregh ee isku xirta gacanka krimeya ee ruushku uu ka qabsaday ukrain labadii kun iyafartoankii iyo dhulweynaha waddanka ruushka duqayntan ayaa la sheegay dadka ku dhintay inay ahaayeen lamaane iyo gabar yar oo ay dhaleen oo ku dhaawacantay duqaynta xukuumadda moscow ayaa sheegtay in duqayntan ukrain ay gacan ku siiyeen waddammada maraykanka iyo ingiriiska oo sirdoonkooda ay sheegtay inay ku taageerayeen ciidamada ukrain inay fuliyaan weerarkan ma jiro wax warah oo ka soo baxay xukuumadaha london iyo washington oo ku aadan eedaynta ka timid xukuumadda moscow afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ruushka mariya sarakhofa waxay sheegtay in weerarkan ay fuliyeen ciidamada ukrayin aana ay sheegtay in saraakiil iyo khubro milatary oo ka tirsan sirdoonka ingiriiska iyo maraykanku ay ka taageerayeen tallaabadan waxaa kaloo ay sheegtay inay jiraan siyaasiyiin arrintan ku taageerayay ukrayin geestiisa madaxweynihii hore ee waddanka ukrain dimitri madoviyef oo iminka ka tirsan guddiga amniga qaranka ee dalka ruushka ayaa sheegay e inay tahay in la burburiyey waxa uu ku tilmaamay madaxda saresare ee kooxaha argagixisada -gi hadalkan ayuu jeediyey kadib markii maanta ay dhacday duqayntan ruushka ayaa sheegaya e in ciidamada khaaskah ee ukrain ay ka dambeeyeen weerarkan lagu burburiyey buundada krigh ee dhacda gacanka krimeya dhinaca kalena ukrain ayaa sheeganaysa in ciidamadooda gulufka dagaal ee rogaalcelinta ay wadaan saacadihii ugu dambeeyey ay horumar ka samaynayaan ku-xigeenka wasiirka difaaca ee dalka ukrain gabadha lagu magacaabo hana mil ayaa fariin ay soo dhigtay barta telegramka waxay ku sheegtay in ciidamada ukrain iminka ay kaabiga ku hayaan magaalooyinka bardaniski iyo maltibul ee dhaca koonfurta waddanka ukrain waxay sheegtay in ciidamada ukrain toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen dhul gaaraya koob iyooan kilomitir oo isku wareeiga taasi oo ay sheegtay in ay keenayso inay ku sii dhawaadaan magaalooyinkan hana waxaa intaasi ku dartay in tan iyo markii ay dib u bilaabeen weerarka rogaancelinta ee ka dhanka ciidamada ruushka ay, ay, ay qabsadeen dhul gaaraya boqol iyo sideetan kilomitir oo isku wareega ma jiro waxa warar ka soo baxay xukuumadda ruushka oo ku aadan sheegashada yukrain isla wararka arrimahan xukuumadda <muchimad> ruushka ayaa ku wargelisay mas-uuliyiinta turkiga iyo yu ukrain iyo yu weliba qaramada midoobey in mosko ay si rasmia uga baxday heshiiskii dhoofinta kamidiga ukrayin hadalkan ayaa waxaa ku dhawaaqay afhayeenka aqalka krimiliinka ee dalkaasi ruushka dimitri beskof oo sheegay in talabadan mosko ay qaadatay heshiiskan ayaa dhigaya in kamidiga laga soo saaro waddanka ukrain laga dhoofiyo dekedda odesa iyadoo maraakiibta sitana ay si nabada uga gudbaan badda balacgsia hadalkan hadal ka duwan ayaa waxaa goor dhoweyto jeediyey madaxweynaha waddanka turkiga rejeb dayeb erdogan oo sheegay in si hadalka u dhegeeya isaga iyo saaxiibkiis butin ay ka wada hadleen sida heshiiskaasi wakhti dheeraada loogu dari lahaa cutubyo ka tirsan ciidamada calooshadoshaqaystayaasha ee wagner ayaa lagu soo waramaya inay gaareen waddanka jamhuuriyadda afrikada dhexe mas-liyiinka tirsancidankn ayaa waxaay sheegeen in boqolaal ciidamadood ay tageen caasimada waddanka jamhuuriyadda afrikada dhexe iyadoo hadalkana lagu xaqiijiyey farin lasoo dhigay barta telegramkcdamaclooashaytaaaa a ayaa ku sugnaa wadanka jamhuuriyadda afrikada dexeta waxaa hubanti la'aan ay ku sugnayd mustaqbalka ciidamadan oo bishii juun gadood ay ka sameeyeen waddanka ruushka la sheegay inuu khalqalgeliyey amniga waddankaasi laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo lix boqol oo ciidamadan ka tirsan ay ku sugan yihiin waddanka jumhuuriyadda afrikada dhexe madaxweynaha dalka turkiga rejeb dayeb erdogan ayay u bilaabatay sadcaal uu ku tegayo saddex dal oo ka tirsan waddammada khaliijka carabta lugta koowaad ee safarkiisa ayaa erdogan waxaa maanta uu ku tegay dalka sacuudiga waxaana kadib uu booqan doonaa waddammada imaaraadka carabta iyo weliba qadar xiriirka ganacsi ee iminka turkiga uu la leeyahay waddanka ama waddamada khaliijka ayaa la sheegay in labaatankii sane ugu dambeeyey uu gaaray laba iyo labaatan bilyan isagoo ka soo kacay hal dhibic lix bilyan oo doolar madaxweyne erdogan oo intii aanu soo dhoofin shir jara ida qabtay ayaa dadka wararka fidiyey waxa uu sheegay in ujeeddada safarkiisu ay tahay iskaashi dhanka dhaqaalaha ah oo uu la yeesho waddamada khaliijka waxa uu sheegay sidoo kale inay ka mid tahay sidii xal loogu heli lahaa mushkiladaha ka aloonsan duniada islaamka loona baahan yahay in la yeesho iskaashi iyo wadatashi joogto ah mas-uuliyinta waddanka iraan ayaa ku dhawaaqay inay dib u howlgeliyaan ciidamada anshaxa oo ah ciidan loogu tala galay inay ilaaliyaan habdhaqanka wanaagsan ee labiska islaamka si gaar ah ciidamadan waxay isha ugu hayn doonaan in gabadhu ay si rasmiya u xijaaban tahay timeheeduna ay u asturan yihiin ciidammadan ayaa hawshooda la hakiyey kadib markii xarun booliis ay ku geeriotay gabar yar oo lagu magacaabi jiray mahasa amiini taasi oo la sheegay in booliisku ay xireen kadib markii la arkay madaxeeda ama tinteeda oo aan asturnayn afayeenka ciidamada booliiska ee waddanka iiraan jenaraal saciid muntazar almahadi ayaa saxaafadda u sheegay in ciidankan anshaxa ay hawshooda wadi doonaan islamarkaasna haweenka ay ku wargelin doonaan haddii ay wax ka qaldan yihiin habka asturnaanta labiskooda iminkana xubintii cayaaraha ee barnaamijka kooxda barcelona ee horyaalka laliigaha waddanka isbain ayaa si rasmiya u soo bandhigtay ciyaaryahanka k guddogan oo beeca xorta ah dhowaan ugu wareegaay kooxdaasi kadib markii uu ka tegay kooxda manchester city oo dhowaan uu kula guuleystay koobka champions leaga premier leaga iyo fakabka xidigan reer jarmal ayaa kooxda barceloona waxa u siixay heshiis ilaa laba sana ah iyadoo markaana lagu dari karo hal sano oo dheeraad ah garoonka camnu ayaa lagu soo bandhigay xidigan oo ka mid noqon doona ciyaartoyada kooxda barceloona auarnaamij falaartan idin muuqata ee yar dalka turkiga ayaa laga helay aba kun oo sano ayay jitaba la sheegay waaana aga helaaaadyrad esinig waa maaalo ka mida magaalooyinka ugu facaweyn dalka turkiga waxaala sheegay inay xarun u ahayd afar boqortooyo gaar ahaan romaanka iyo waliba cuthmaniyiintiia waxaa la sheegay in si weyn dadka deegaanku ay ugu farxeen waxaana haatan mas-uuliyiinta turkiga ay sheegeen in la baari doono cidda isticmaali jirtay falaartan yar ee labada kun ee sano jirta intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka wararka maanta ee televishinka h b n wa aad ku mahasan tahay daawashada barnaamijka

سيتي <سؤال> باك درايف اسمها كواد وحولي هاي أدي كستة سيدا جوبه العبادة ذا مسجد قادة الضباب قل القف تيم أما جوبه تيرديسكا أورجي يدمر كل صوعان اسمه وح كلو يا كرنتو جارة باركن كجواردة أو إلكترونيكا كامروين كأمانكا إس سي تي في قل لك اسمه يا شو حيك كوبي هين لب قل يا فدي سد قل يا فدي أفر قل يا فدي أما شن قل يا فدي جوري كستة وحولي هاي قل كشقالها جوريها وحنا ديسيا شركة تركيا اسمه وحولي هاي مدارس جوابها الدباشة أو يدوم ركوا لصو عن سوبر ماركت فرماسي جوابها عروت كل عياران أمبلاس أما دكتور حال ذه دق دقاه دج كل حنتو وهب سهلا وحنا هذا صعد برنامج كا سجاشن كمال موت صدنا كبيشة سبتمبر إيه لما قعب حي هويجو ومهيمة هانتي كاسيو واح قيمة دميس كلا بر آد دون تكوي سنة يسو صدو كلا واحد جير تفرصد كلا أو لعق بحنتو تهاي أفر أو بلاد لسارة وحي فافهنو ديري واحد تكالهري تا تلفون الله إمارة لكشري هوميس لمتل حفيزك واحو كويا لا لنانا رول هيلنغام نيروبي كينيا كالهرير تلفون الله شاشدك هاقم مغضا